الله وبركاته ضمان قرها وزيرة دولة قبلية ذا أقاسمها قود وزارة دلن يرد يارها ضمان ملاحظة قصوت وزيرة أقاسمياشا دولة قبلية ذا قول كبنادر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولك هذا الدون اللغود أفماي Somali wali waaye ma iyo maxaa waaye wali rajay doona in la fahmo doona luqadana ka hadlo doona markay eedeedan ka faraasana unoo ka hadlaana dhalinyarada dawlad goboleed koonfur galbeed wali eedeed han dhawaayaan ama an ka faraasana anti unoo ka geeb galna shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo sagaalad oo meel yar ay isugu geeka ka dhii caasimadda dalka wali laha eedeedan ka faraasana marka koodi marka lamaad wali eedeedan bogaadiyaane ama hadhowaayaane dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta iyo roogan in la badi shirarka noocyadan ah sidii lan hela dhalinyaro tayo leh midaysan cudud iyo meel raayis dowladnimada Soomaaliyeed midayaasa hadii una ana dhalinyarada ha ka jeedan koonfur galbeed wali ka faanaane in geeka wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya yahay qof koonfur galbeed ka jeeda dawladda koonfur galbeedna hasaartay taas wali ma hadii ay iska leh madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen oo go'aanka deeri in dhalinyarada Soomaaliyeed siyaasadda ka midalan qof kasta oo deegaanka ka jeeda taas waxay sharaf u tahay dhalinyarada koonfur galbeed iyo hoggaanka dhalinyarada koonfur galbeed oo madaxweyne Cabdi Axiis ka horeeyay mudanyaal iyo marweyn waxaan codsanaynaa dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed in la taageero midnimada wadajirka dowladnimada Soomaaliyeed waxaan taageersanahay haddaanahay dhalinyarada Soomaaliyeed khaasatan reer koonfur galbeed 12 sano gudahood inaysan wax mashaar aan qaadanin ay amniga dalka sugayaan sida xudur waajid iyo baydhabo oo 12 saacadood gudahood habeenkii anigoo idinla hadlayo 24 saacadood waxaan ku qoranahay jagpointida anigoo dowladnimo mashaar ka qaadanin aan dalkayga si voluntary ugu shaqeynayo taas dowladnimada ayaan hoojinaynaa inna kama baqayno Al-Shabaab waa la dagaalamaynaa dowladnimadana waa hoojinaynaa haddaan ahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaana naga fadhiya in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u istaagaan waddankooda inay furaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga fadhiyaa inay waddankooda midnimadooda iyo wadajirkooda ay isku dayaan qarankeena qabyaalada aan isku dayno qarankeena aan hoojino waxaa madaxweynaha Soomaaliya aan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya 10 tiir aan soo hulnay in dhalinyarada Soomaaliyeed siyaasadda qaran in la hoojiyo midnimada wadajirka dhalinyarada Soomaaliyeed dalka hadduu yahay 75 dhalinyaro 75 hadday waayaan budget waddankan ma hagaagi karo waxaan u baahanahay maskaxdii dhalinyarada Soomaaliyeed in la dhiso skills-kooda la dhiso midnimadooda la dhiso si loo helo in la hoojiyo wasaaradda maaliyadda federaalka waxaan ku codsanaynaa inay budget-ka 75 ay ka siiyaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya lama helayo waddan dhalinyaradiisa la hoojinin amnigiisina ma sugnaan karo midnimadiisina ma sugnaan karo waxbarashadiisina ma tayeynsan karto waddankan wuxuu u baahan yahay badbaado si loo helo in wasaaraddan la hoojiyo taasaan soo jeedinaynaa waxaan u mahadcelinaynaa wasiir Salmaan oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedyada maanta kaga duwanahay dadka halkan fadhiya annagu waxaan leenahay xafiisyo annagu waxaan leenahay budget wasaaraddeena waxaa mas-uulkaasna ugu mahadcelinaynaa hortiina fadhiyo wasiir Salmaan madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta garan mudane madaxweyne waxaa maasan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hoggaamintooda midnimadooda inay maanta meeshan wasiir tayo la yimaado waxaa sabab u ah dowladda koonfur galbeed oo hoggaaminaya madaxweyne Cabdi Axiis waa mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh